qarxani uu fuliyay ruux soo midaamiyay ayaa waxa uu ka dhacay suuqyaraha sayidka degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayda. Dadkii ka agdhawaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa uu sababay geerida 4 ruux oo 3 ka mid ah ayaan hal qoys kuwaasi oo ku geeriyooday isbitaalkii la geeyay, halka dhaawacuna uu gaarsiisan yahay 6 ruux. Goob joogay ku sugnaa goobta ayaa ka warbixinaya waxa uu indhihiisa ku arkay. Waayeel islaantii uu qabay igaar ee dhashay oo yariisa, isla markii aan isbitaalka u lacararnayna igaarka naftii way ka baxday. Isbitaalka daqiiqada ka bacdi haddana hooyadii aan naftii ka baxday. Intaas oo mucjiso la yaabo maanta la kulmo. Inta aragtida hal qoys oo waxaan ka arkay 3 oo hal qoys keliya oday igaarkiisa islaantii uu qabay. Inta kale wallahi ma si aqoonsan karo wax badan ay ahaayeen. Wallahi ilaa indhihii waxay qabteen adiga 6. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta kula hadlayay goobta uu qaraxa ka fuliyay ruuxa naftii hore ahaa ayaa ka warbixiyay inta ka maamul ahaan ay ka ogyihiin khasaaraha ka dhashay qaraxa. Wayna ilaa raajicuun maanta runtii meeshan waxa ka dhacay waxaan hore loogu baranin oo runtii wax nagu cusub in qof naftii haliga ah uu halkan oo ah goob ay shacabka ka wada dhaxeeyso oo suuq yar ku yaala shacabkiina halkan ay joogeen inuu qof naftii haliga ah uu soo dhaxgalay uu nafsadiisiina haligay shacab danley ah oo meeshan ku ganacsanaya qaarkood qaarna dadkii xaafadan degnaa ahaa uu ku halaagay qiijiyay waxay gaarayaan ilaa iyo 6 qofood lixdaas qofoodna waxaa ku jira 4 qofood oo hal qoys ah halkaas qoysna hadda waxaana soo gaaraya in markii la geeyay goobihii caafimaadka ay 3 qofood oo ka mid ah qoyskaasi ay geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allaha ka waraabiyo. Runtii tani waxay muujinaysaa in kooxaha argagixisada ah ee diidan amniga dowladnimada iyo nolosha diidan in markii ciidamada ammaanka qaybahooda kala gidisan ay ku guuleysteen sugidda amniga magaalada ay u suurta gali weysay in waxyaabihii hore u isticmaali jireen oo ahaa inay gawaari isticmaalaan oo gawaari isku miidaamiyaan ay markaa taatikadii beddeleen ee adeegsanayaan hadda in si shaqsi ah ay magaalada u soo galaan oo ay dadkii ay markaa ay dhibaateeyaan ay isqarxiyaan. Marka waxaanu leenahay taatikadiina waynu la soconaa, bulshada Soomaaliyeedna waxaynu kula dardaarmaynaa inay feejignaan muujiyaan. Waanu u jeednaa inay beddeleen taatikadii iyo waxyaabihii hore u isticmaali jireen. Taxadirka ha la muujiyo laamaha ammaankana runtii way ka warhayaan qaabkay taatikadooda u beddeleen. Qof walba Soomaaliyeedna waxaanu rabnaa inuu nagala shaqeeyo sidii amniga loo sugi lahaa nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeedna. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay suuqyaraha sayidka, iyagoo tilmaamay in 9 ka mid ah ciidamada dowladda ay ku dileen weerarka, halka 24 kalena ay ku dhaawaceen. Sida Al-Shabaab ay ku baahiyeen booga ay ku leeyihiin internetka, daawadayaal sidaad u jeedaan baa halkan waxaa deganaa qoys ka koobnaa sida la sheegay 6 qof, 3 ka mid ah waa dhinteen, aabahoodina waxa uu la dhibaatoonayaa dhibaatadii maanta ka soo gaartay qaraxii halkan ka dhacay. Sidoo kale halkan maanta aan taaganahay waa goobtii uu ka dhacay qaraxa uu fuliyay ruuxa naftii hore ah. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqanaya jawaano ay ku jiraan go'go ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxii maanta ka dhacay halkan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.